dagaalka maanta inta ka dhacay in ay soo abaabuleen dad musharaxiin isku tilmaamaya eena raba inay madaxweyne ka noqdaan koonfur galbeed sharciyadna aysan u lahayn maanta sharci waxaa ah madaxweyne cabdicaziis xasan maxamed lafta gareen sharci baarlamaan uu ku imaaday baarlamaankii ansixiyeyna weli way joogaan ayagaana maxallahay ka qaadi kara madaxweyne kalena keeni kara ama ayagaa u dhaafi kara mudaxileedkii la sameeyey wadaqaadanka mar labaad haddii dood ay ka imaado ay wada qaadan karaan ayadoon dood aysan baarlamaanka ka qabin ninkii intuu soo baxo dhaha waxaan dood ka qabnaa in mudaxileedkii u dhammaaday nin sharci ku taagan maaha hadduu rabo inuu sharciyadda raaco waxay tahay in baarlamaankii ilan baarlamaanka waxay ka imaadeen qabaa'ilo dega deegaankan nin walba qabiilkiisa intuu soo shukaansado wuxuu dhihi karaa ka hor imaada mudaxileedkii ee baarlamaanka markii la furo ka dooda in haddana mar labaad cod lagu celiyo ka shaqeeya arrimo noocaas uu maxallahay la imaan karaa laakiin ma ahayn in maanta dagaal ay soo hogaamiyaan ama ay maxallahay dad inay soo kuusaan labaatan labaatan door ay siiyaan ee dhahaan dowladda ka hor imaada wax soconaya maahan dowladda alxamdulilah dagaalkii way soo afjartay haddartaanna maxallahay nimankii oo xaq ku dagaalamaya guulaystay ninkii xaqdaro u socdayna maxallahay waa laga guulaystay sidoo kalena waxaan leeyahay waxaan baaq u diraa shacabka koonfur galbeed waxaan idin leeyahay xasilooniya ka shaqeeya dowladda la shaqeeya anagoo ah baarlamaanka federaalka soomaaliya kana ah aqalka sare waxaan kugu baaqaynaa inaan dowladiina mar walba la jirtaan oo waa la shaqaysaan sidaasaa maxallaha horumar ku heli kartaan waxbarashadiina ku soconaysa deegaankiinina amni uu ku noqonaa marka kale mid xigta siyaasiyiinta maanta maxallahay jooga xamar waxaa idin kugu baaqaa shirkii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka inaa maxallahay ayidaan oo a imaadaan 5 January balanta maxallahay aqbashaan wixii marka siyaasad ah ilan ma jiro dagaal oo sokeeyo ama qabiil seesto laakiin waxaa jira siyaasad maisku hay siyaasaddiina waxaa maxallahay ku dhacsan kartaan ama kaga doodi kartaan shirkaas shirkaas iskugu imaano aan ka wada shaqeyno maxallahay sidii siyaasadda koonfur galbeed u midoobi lahayd yaan laga shaqeynin maxallahay sidii dowlad dhisan loo burburin lahaa dowladdan dowlad kale oo sharci ku imaada maxallahay xilka kala wareegi karto dowladan sharci ku imaanin maxallahay ma laga yaabo inay maxallahay xil kala wareegto marka aan sharciyadda ilaalino dadka saaxiibada ee xildhibaanada ayaan baaq gooni u diraa yaysan idin qaadin maxallahay xamaasad yaysan idin qaadin dalkan iyo deegaankan waa isla leenahay dadkeena dhanaa maxallahay idin fiirsanahay aanan maxallahay korkooda lagu maxallahay abuurin qabaas siyaasadeed aanan korkooda maxallahay lagu abuurin dagaal maxallahay sokeeye maanta koonfur galbeed ma ka bixi karta maxallahay iyadoo abaarihii iyo maxallahay qabsadeen marna fatahaada ay qabsadeen haddana maanta inaan dagaal ugu darno maxallahay aan laga shaqeyn waxaan kuu baaqaa dhammaanteena inaan maxallahay iskugu imaano shirka 5 January aana ka wada doodno maxallahay qaabkii wax loo xalin lahaa siyaasad ahaan dagaal sokeeya oo maanta maxallahay qabaa'ilaad hoosaad isku haystana ma jiro iyagoo taarikdeeta 28 bilo 12 2022 shirkaan jiraa meelba kasa habsajaa xaalada amniga deegaanada koonfur galbeed khaasatan degmada baydhabo siisin bogdin 8 bilood la dhaafi ciidanka SNA iyo maleeshiyaad oo yaaba iska dhursadaan degmada baydhabo iyo oo isheegadan damacsanyin intii xaaladaha amniga aqala degmada ku suubiyaan iyo oo niman hilbaana ay habar rooga iyo niman siyaasiyin ee dana gaara le ka adeegdayan taasi yadeena de maalmo la hadhaafi 8 bilood la hadhaafi ba odayaal iyo hilbaanadii iyo sanataradii si odaynimo weyn galay lilan galo iska day de si gulbulan galay marka iyo taas yadoo jirta salaadan maamulka ka dambayay isbuulan ka dambayayba ee laama amniga roondo wadin roondo yaayeen in yoon horayeen ciidamada booliiskii daraawishta iyo sanada iyo soo waayeen xaaladda amniga degmada baydhabo salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara ee may dhiiday inay nimankii maleeshiyaadka ay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran sidaas daraadii dambayba waa laama amnigana shaqadii oo qabsadeen wali waajibaad iyo haya guuda
maybalaha nimankan siyaasinta danaha gaar kale oo deegaanada koonfur galbeed oo deegaan joogay dhibaateen iska diyaa maybalaha qofulbo ama siyaasi leh ama askari leh ama leeshi leh lan walba wala askari ma la xarado ninka kaadan oo lagu baxrado shaqo meel kulli ka kaada lan walba oo ii sheegay wala maleeshiyadana warqadaha saarni waa meel saarni ee dede warqadeeda in la raax oo shuruudiyada la kubaa baad jeemay buu nimanka siyaasinta maybalaha alan yaradan ee askartan sidii bulad la ku dhaafay difaacyada ku biyahay tan fara ku baada hoon hayna lan qala lan anoo askari lihaadi shaab lihaadi iyo labaan lihaadi la qala lan ki deegaanadan amni iyo qalal galiyo oo nama quraal naqadan manan dul qaada wasu dul qoys kordaade marba idinka ma hanagay laama amaan ko wasu wada jire dhig shaqan qabadi oo da waajib u gudu silamada dabuyna xar konfur galbeed shaab weyna xar konfur galbeed meel wabay u roogan qasatan reer baydhow meeba la degmada nabadu walla baatay ku jiraan salaadan shaqo ku dhidi hoggaal ku dhidi hatta war qaaday kala roogana amni jeey xaalad ee sigisi kooga itan nariifu demul bayro dhibaato ku jirna wali jeeba dhibaato ma ku jir laakiin isbuuc ila dhaafay nimanka iska diyaayay inoo dara gaar leh oo siyaasiyinge oo hamar roogo ee sheegada inay niman askari maleeshiyaad iska jira ka adeegadan degmada dhatay shaqo ku abuura taas yade oo ilaahay rob qofnimu ku ogolaadan qofnimu ku weelan qof alla qofki iska diin sano na sheegaya talaabo sharaf waafaqsan waadan degmadana shacab weyn ma ilaaha deegaankan isin sule amniga iyo sugada lagna ka laaytan ilaa amniga la shaqeeyay si wada jirana ay ka wada shaqeeyay ween shacabka deegaanka oo fogaa meelo badan iyo hore degmada bay dhawaa mayba laha iniyo ama amniga ayan ka dhin qadan lahayn booliis hadan qadan lahayn daraawish hadan qadan lahayn een SNA hadan qadan lahayn nisa iniyo garab suruman xogti iyo xogta adoo gali wadaaba oo si tanaba bay balana hal adoo walana adoo waso ay shabaab walana wala waan iyo leh male dawladda shabaab wala dhahayna male de wala dhahay shabaabna ka adiga dayto maleeshiyaadna dana gaar leh kaliin ka adiga dayo man aqbalan may laha shaqada dareer radont lan walbooska diyo tan ku baadani uu beelanku si wada kuwaantu hadii sun kuwaantu nin talaabo sharaf waafsan kuwaadan marka hore buu waxa ayad nin gurigiisa diidi karaa wadan dad wada leen ma diidi karaa diidmada uu diiday in laga diiday hadii taas inta loo fududeeyo looga aamusay dadka inuu laayo maanta ku dare marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaan loo dhaafin in lala xisaabtamo waqtigiisu waa dhammaaday asoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan karo maaha runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay intay dhimatay allah u naadiso intay ku dhaawaanteena ilaahay waxaan ugu baryayna inuu ilaahay caafiyo waxaan leenahay dadkaas ku laaynin dadkaas ku laaynin in dadka la isku laayo kursi laguma haysan karo kursi waxa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka raallahaashaha dadka dadka wax wada leh adoo tix gelinaya aa la maamuli karaa laakiin in loo maamulo waddan dhan guri adi aa leedaha oo kale war gurigaagaa diidi kartaa laakiin waddan ma diidi kartid ana intaas waa la yaabaneen waan ka qaylinaynay inay waxaan soo socdaana waa dareensaneen waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago waxaan leenahay dowladda federaalka madaxweynaha gaar ahaan asigaa ininka sharci ilaaliyaha ah gifka la samaynayo in wax laga dhahaal raba inuu yidhaahdo shiran aadaa waa soo afdiraa dadkan laayna shirkan uguma mathali karo koonfur galbeedna ma mathalaayo dadkii la fariistana wayna dulmiyeen haddii ogolaadaan inuu la fariisto dulanna waxba ma taraayo waxaan leenahay cabdiaziiz tilaabooyinku soo qaadaayo way badnaayeen waana la arkaya runtii ilaa maalintu soo bilaabay waa laisdu wada ogyahay ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo ninkaan rabaa soo gelaa ninkaan rabaa ka baxa weligeed waxa arkay male waddankan waa la joogi jiray mucaarad ayadoo layahay oo maalin walba mucaarad layaha mucaaradka meesha rabaan maraya meesha rabaa samaynaya marka waxaan leenahay arrinta ayadaha laga fiirsado walaalaheen oo nala joogo oo nabadgelye u yimid waxaan leenahay walaalayaalow sida hadda wax u socdaan sahmaha haddaa ciidankii nabadgelye u yimid aad tihiin inaad nabadgelyada shacabka aad fiirisaana fiican laakiin qof rabitaankiisii iyo inaad lagula shaqeeyo oo weliba waqti ka dhammaaday nasiib daru waay marka waxaan leenahay adduunyada waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto dowladda dhexe waxaan leenahay dalka idinkaa ka mas-uule wax ka qabta baaqaasaan u jeedinaynaa waxaan leenahay shacabka reer koonfur galbeed dulanka ilaahay lama jiro ilaahay dulan lama jiraayo
marka waa in dulmiyo haya waxaan leenahay adkaysta askan celiya waan haasatiin salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh